ciidanka xogta dalka Soomaaliyeed iyo deegaanka maalmaha ugu dambeeyay howlgalka ka wadeen dhulka wadka u dhaxeeya ee dheer Marisuli iyo Galcad ilaa Rumugud xalay qolada hawada ayaa kusoo birtay waxayna fuliyeen duqeyman ugu daasanayo qolada nabadiidka ah afkaasoo ay bixiyeen ciidanka xogta dalka Soomaaliyeed iyo deegaanka oo aad iska kaashanay oo bixinaya xogta cadowga meesha ku sugan yahay iyo gariidi cadowga ku sugan yahay waxaa la gaarsiiyey duqeymahaas oo ay gaarsiiyeen dhabarjab aad u weyn waxaa lagu guray meel la yidhaahdo Raaga Bariis oo ah dhul hawda oo kaym ah oo ah dhul nama degaan ah waxaa xalay lagu gaarsiiyey duqeymo laga fuliyey meeshaas waxaa lagu guray saddex gaari oo laba kamida biijiyihiin iyo hal gaari cadibilaha qoraa ku xirnaay waxaa sidoo kale 82 qof ku dhimatay dhaawacyadii hadda la geecoosweyne ay geeyeen taysaaga ka qaadeen xalay la gurgurteen ay ogamee deegaanka la cusweyne geeyeen gaari biji kale ku qaadeen marka argagixisada waxa meesha ku gaaray dib weyn oo ah oo macno leh waa gartay deegaanada wax ka dhaceen marka ma dhowr deegaana mise waa hal deegaan meesha horta waa dhul kaymo oo isku xeeran waaye deegaanka la mise gawaay iyo balasha caamre u dhexeysa 22 kilomitr waxay jirtaa deegaanka misigoy u jirta meesha duqeynta ka dhacday waa dhul hawda oo kaymo oo isku xeeran waaye waya dhulkaasi qawaaritu ma dhuumaalaysi ay ku yimaadeen mise markii hore ayayba ku sugnaayeen dhuumaalaysi ku yimaadeen xalay ay soo galeen weerare qorsheynayeen meesha ay isku abaabulayeen ay xoolo ay ku qalanayeen dad ay kasoo dhaceen oo meesha ay ku qalanayeen marka ciidanka deegaanka iyo ciidanka xogta dalka Soomaaliya ka war helay waxay la wadaageen qolada hawada saharka sidaasna ku dhacay howlgalku waya sidoo kale waxaa wararka ku maqlanay in duqeymo ay ka dhaceen deegaano Runurgood ka tirsan oo iyaguna dhaca xadka ceel dheer uu la wadaago maxaad ka ogtihiin duqeymada duqeymaha ka dhacay xadka shabeel dhexe iyo gobolka Galgaduud ayagana way jiraan laakiin anaga eriyada anaga aan ku sugannahay hadda howlgalka aan ka wadno waa gobolka Galgaduud gaar ahaan deegaanada Masagooy Mariisuuday ilaa degmada ceel dheer marka anaga xogta rasmiga aan ahayn waa kii aan anaga qorshe anaga aan diyaarinay oo saanka isla wadaagnay oo waajibkay ka guteen walaa saanka weeye